culimada wax garadka iyo cuqaasha gobolka Sool ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala oo shaqaaq oo maalinimadii shalay ku dhex martay deegaanka Dhumay ee koonfurta magaalada Laascanood, waxayna wax garadkani ugu baaqeen labada beeloodba in la joojiyo xabadda lagana shaqeeyo nabadda. Sidoo kalena bulshada gobolka Sool ayaa ugu baaqeen in laga qayb qaato sidii loo nabadayn lahaa labadaasi beeloodba. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waraynta Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaan weydiisanaynaa shaqaaqada dhacday labada reer walaalaha ah ee hawshooda hore loo dhameeyey ee haddana ilaa shalay ilaa habeen hore ay duu soo noqotay dhibaatadii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala isaga awooddiisu weyn tahay, isaga marka hore dhameeyey hawsha tan alle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu alla dhameeyo oo fitanta alle uu damiyo, baan ilaahay weydiisanaynaa. Waxaynu tacsi u diraynaa dadkii meesha ku geeriyooday ehelkoodii, sabir iman allah ka siiyo, iyagana allah u naxariisto, wixii dhaawacana allah bogsiiyo bay leenahay. Inta haddaan ka gudbo, waxay la tahay dadkani in badan bay dhibaato arkeen, dagaal waa ka soo daasheen, colaad waa garateen, waxyeelada ay leedahay, qax waa soo aragteen, dhimasho waa soo aragteen, dhaawac waa soo aragteen. Waxay leenahay caqlgu ha shaqeeyo, ilaahay subxaanahu watacaala loo soo noqdo. Dagaalka la isaga sheekayn maayo dhibaatadiisa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay Soomaali tiraahdaa. Dagaalka noocani waa dagaal fitna ah, dhimashada iyo waxa kasii dambeeya kasii daran. Cusboonaas ilaah inaga qaboojiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dib waa soo aragnay, colaad waa soo aragnay, dhibaato badan waa soo aragnay. Ilaahay inaga qaboojiyey nabadgelyada iyo naxariista hore noogu bedelay, sidii si leeg ilaahay naxariis iyo nabadgelyo alla noogu bedelay. Dadka islaamka ehelka dhalinyada dhibaatooyinka la gaadhay, ilaahay qalbigooda farxad isu mariyo. Odeer oo intaasan sano marba ay soo noqonayso, ilaahay laga qoos subxaana walla isku xishooda oo dhalinyaro aan caqligooda ku filayn aysan noo talin. Qabaailku ay isu taliyaan oo taladooda gacanta ku qabsadaan oo nabadda siday u gunteen, nabaddii way guntantay, way xidhantay magti, xataa waxaa aan ognahay inay meel ficanays xoolihii la isku qoray la ururinayay ay dhadhoway ama dhammaystirnaydba. Runtii maanta in colaadda halista intaa la eg maanta ay halkaa marayso, dhimashada intaa la sheegayay iyo dhaawaca la sheegayay iyo weli hubka la isu urursanayo, waa ayaan darro, waa burbur, waa halaag adduunyo aakhiraba. Labadaa beelood ee walaalaha ah ee fidmadu ka dhex dhacday, ilaahayna waxaanu ka baryaynaa intii dhimatayna inuu naxariisto, intii dhaawacatayna ilaahay u boogadhado. waxaanu go'aansanay kow inaanu baaq u diro wax garadka culimada iyo dhallinyarada labadaa beelood, baaqaasoo ah xabad joojin, inay labada beelood joojiyaan xabadda oo ay tagaan goobaha dhallinyaradu joogto, culimadooda iyo cuqaashooda iyo wax garadkoodu, oo ay nagala qayb qaataan. Iyana waxaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa inay orgooyinka u yimaada ee wanaagooda jecel ee dhibtooda ka naxaya inay maqlaan oo ay u diyaar garoobaan oo ay wixii loo sheego ee loo soo jeediyo ay qaataan. Dhibaato waa ka daalan, way garanayaan. Horaa boqolaal ugu dhaawacmeen, boqolaal wax ku dhowi ku dhintay. Mamed Cali, Star TV, Laascanood.